ardaydii kaalimaha hore ka galay iskuulka xanaanada caruurta ee xaaji cali ee magaalada qardho ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan magaaladaasi qardho munaasabad ballaaran oo lagu qabtay wariyaheena nooga soo warrama halkaasi maxamuud nadiif shire ayaa warbixinta warka inoo sii faahfaahinaya munaasabadan oo ka qabsoontay iskoolka diyaarinta iyo barbaarinta caruurta yaryar ee xaaji cali ayaa salka ku haysay abaalmarin la guddoonsiinayo ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka waxaana ka soo qayb galay maamulka dugsiga xaaji cali qaybihiisa kala duwan waalidiin maamulka waxbarashada degmada qardho iyo marti sharaf kaloo tiro badan ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga xaaji cali maxamed ciise cali waxa uuna ka warbixiyey ujeedada loo qabtay xafladdani xafladdu waxay ka muuqataa boorka hore waxay ku saabsan tahay waa abaalmarinta ardayda kaalimaha ka galay kaalimahan xusayno waa 1 ilaa 4 waayo inta ugu sarreysa darajada ayaanu intaa ku qiimeynay marka waxaan insha allah maanta haddii ilaahay idan ka yeelo aan halaka ku guddoonsiin doonaa natiijadoodii ay soo bandhigeen waxaa sanadkan sana dugsiyeedkan ka galay 39 arday taasoo u dhigata 40 arday oo hala ayaa waxay galeen kaalimaha 1 ilaa 4 qaybta xadaarada iyo qaybta hooseba 1 ilaa 4 iyo qaybta xadaarada oo ka kooban 4 mustawe sidaa la anigeed waa mahad u soo hoyatay iyaga iyo waalidkood iyo macalimiintoodii u dadaalaysay qaar ka mid a waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda sharaxay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyagoona ku bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka xaaji cali sida ay u barbaariyaan ubadka yaryar islamarkaana ay kor ugu qaadaan waxbarashadooda khayr allaha siiyo intii meesha soo istaagtay ama intii qaaday wixii la baray iyo wixii loo sheegay muhiimadduna waxa weeye ciyaalku in ay qaataan macalimiintu wixii ay ku shubeen ciyaalka waa in laga arko xafladdan aad iyo aad baan iskoolka xaaji cali ugu hambalyeynaynaa nahay ilmaha yarka ah ee marka uu yar yahay inagu badanaa goortu 6 iyo 7 waliba jiro markaasaan iskuol geynaa laakiin sidaad la socotaan madrasta xaaji cali caruurta yararka ee ubadkaabay ku barbaarinaysaa tacliimtii iyo waxbarashadii baahi weyn baa marka dhinacaa loo jira ilmihii yarka ahaa ee ku soo gaarayay 3, 4, 5 waxa guriga waad og tihiin bakaanti baa ka tihiin gurigu wuxuu u baranayaa waxyaalo badan oo markaa guriga maskaxdiisa waxay ku adnaanaysaa waxyaalaha guriga lagaga sheekaynayo waxay maskaxdiisa koobaysaa waxyaalo fara badan laakiin markaad madrasada u didho aroortii ama subaxdii wuxuu ku barbaarayaa tacliimta kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada qaybteeda gobolka karkaar iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada qardho siciid maxamed faahiye oo soo afbeeray munaasabadda ayaa dhankooda waalidiinta ku booriyey inay ku dadaalaan sidii ubadka wax loo bari lahaa iyagoona ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan bay u baahan yihiin oo arday walba oo ardiga kaa horreeya inaad soo qabatid ku dadaal sanadna sanadka dambena aad fasalka intaa ka tigtid fasalka kugu xiga aad u gudubtid marka iyaga waxaan leeyahay intaas ardayay dadaala ardaygii number 1 galay iyo kii 3aad galay iyo kii 4aad galayo waa mahadsantihiin kuwa aan gelinowna idinkuna kuwaa higsada waalidiinta waxaan leeyahay waalidiinay haddii waxaynu gacanta ku haynaa waa caruurtaa yararka ah waxa lagu shubtobaa inoo ka soo baxaya waxaynu u baahannahay marka inay sidaa haddeer wax loogu shubaayo oo waxa wanaagsan ay u qabanayaanin in haddeer intay yaryar yihiin saa loogu tarbiyadeeyo waxaa aad iyo aad noo cajab geliyey oo halkan galabta nooga muuqday juhdigii iyo waqtigii la geliyey ardayda iskuulkan dhigata oo ay arkahayaan waalidkii dhalay macalimiintoodii maamulkii wasaaradda kulli
ugu dambeyntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka. Iskuulka Xaaji Cali ayaana ah iskuul lagu diyaariyo ubadka yaryar, iyadoona ubadka lagu ciyaarsiiyo qalab loogu talagalay kuwaasi oo ka qayb qaato kobcinta maskaxdooda. Sidoo kalena waxaa iskuulka loogu diyaariyey dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen ubadka yaryar, isagoo ah iskuullada casriga ah ee laga furay magaalada Qardho. Maxamuud Adiif Shire, wararka telefishinka Kalsan, magaalada Qardho.